مسؤولينتا شركادا أسلم ميدي يا مدح دقميد كسو جيدا قبل كسناغا يا وحي فافاهين كم بحيين كولان دحمراي ملكي لها شركادا سيقار كم يدا حبناها قولها وسيرها وحاي شاگان إن شركادا أسلم ميدي اي تهي مدقودهان بكسو كرنساي دالك شقا أبور سيدو كلانا عشورة ترابضان يوغسو حروضان حكومة دا مسؤولين تاسي او ارمها سي كهدليا ايا waxay yiraahdeen anaga mulkiyadeeda ah mulkiyadeeda ah barxad jibril xasan sababta waxaan ku qabannay shir jiraa'idkan saaka waxa la igu yeeray shir albaabada u xidhan yihiin oo wasaaradda arimaha gudaha ka dhacay shirka waxa ka qayb galay wasiirka arimaha gudaha wasiirka gaashaandhiga wasiirka ciyaaraha wasiirka kalluumeysiga iyo xoolaha wasiirka ganacsiga iyo wasiirka xigeenka arrimaha gudaha shirkaas wuxuu ku saabsanaa ayaamahan waxa maqasheen hadal badan oo ka soo baxay ganacsiga la yiraahdo xabka iyo fulanka waxa lay weydiiyey ra'yigayga lay weydiiyey waxa qeyladan iyo dadkan isugu keenay anna dee waxaan uga jawaabay dee waxyaabaha ka socda gobolka iyo ganacsiga laftigi marka waxaan u sheegnay in shirkadda iyadu haddana xisaab xidh ku jirto oo la xisaabtamiso dadka xabka iyo fulaanka ka shaqeeya oo isugu yeedhay xafiiskeeda guuda hargeysa ku yaala wixii macaamilay la laheed ee gobolada bariga ahaa saaxil bariga sanaag iyadoo shirki sidaa u soconayaba waxaa iga soo baxay ina eedeen aniga laygu wado oo laygu eedeenayo inaan kacdoon wado oo dad badan ka keenay sanaag iyo bari saaxil bari madaxweynahana dii waa madaxweynahayagii waan la kulmayna isagaa yidhi dadka waana la garsaynaynaa waana la hadlayna wax kaloo ceebe aan wadna mise nabadgelyo xuna ma wadno wasiirada halkan maanta ka yidhi waa hogaamiye kooxood iyo nabadgelya wadaana nabadgelyo daraa wadaana waxaanle wax ka jiraa ma jiraan waxaanu leyna madaxweyne nala hul waxaanu waxa ku dhamaysanaynaa waa saddex saacadood dadkoodii yidhi waan qarcinayna kilibkaagii baan noohinaa adlay dadka waa la garsanay marka waxaan mar labaad leenahay ninkaasi madax dhaqameedkiisi baan nahay boqorkiisi baan nahay waa la soconnaa wax nabadgelya daro wadaa ma jiro wasiiradaasina khalad bay fahmeen arrintaas saakana waan uga golo fadhinaa waxa u sameeyey waan uga golo fadhinaa ilaan meel walba u siciyey u gurguurtay haddeerna nabadgelyo waxaan ahayn mowda ninkii colaad sheegaya isagaa naloo soo taagayaa maxkamadda sharafta leh ama garsoorka marka waxaan u sheegayaa madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan shacabka halka jooga ganacsatadan guurtidan nabadgelyadan dadkan wada inay yihiin dad nabadgelyo doonayana inay madaxweynahooda arkaan la kulmaan waxay tabanayaan u sheegtaan maxamed cali xaashi telefishinka caalamiga ee somali news magaalada hargeysa.